بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا. وإلهي سبحانه وتعالى inoo sheegayaa in qofka muslimkii naftiisa siduu u ilaalin lahaa uu ka shaqeeyo, xadar uu qaato, mar walba digtooni uu qaato. Maanta oo aynu arkayno xaaladda caalamka uu ku jiro ee wareerka ah, masiibadan timid, waxa keliya ee la hayo xalihii waxa weeye in dhakhaatiirta taladooda laga dambeeyo. ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. hadaydan garanaynin ahlu dikriga weydiiya. cid walba marka takhasuskay leedahay in looga dambeeyo ayaa munaasaba. marka ahlu dikriga maanta looga dambeynayay waa dhakhaatiirta iyo dadka inooga soo horreeyey xanuunkani oo waxweeye dhibaatada badan u geystay. khibradda ay ka qaateen iyo waxay ka barteen iyo sida ay ula tacaaleen iyo waxay u arkeen inuu yahay keliya waxaa la iskaga ilaalinayo. waxaa soo baxday inay tahay keliya waxaa la iskaga ilaalinayo inay tahay keliya waxaweeye in waxaweyaan xadar la qaato, talada dhakhtarka laga dambeeyo. xadar qaadashadana ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tulquu biyaydiikum ila tahluka. naftiina ha halaagina, naftiina halaaga ku ridina. marka nafta oo halaag lagu rido waxa weeyaan in talada dhakhtarka la qaadan waayo, khatartan jirta in loo waxaweyaan yani laga talageli waayo weeye. wuxuu leeyahay allah subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiiman. naftiina ha dilina, ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin naxariisanaya. marka waxa weeye waxaana yani inagu haddaan muslimiin nahay waxaad moodaa inay xaaladdu noqotay maxaa xala markii la yidhi xalku keliya inuu yahay xalka islaamka. waxay dhammaan waxa talada lagu bixinaya waxa weeyaan waa xuluushii islaamku lahaa ee horeyba ka hortagga dhibaatooyinkii, xanuunadii iyo masaa'ibka laga hortegaya shareecada islaamku ay dejisay weeye. marka in aan waxaweye inagu sunnaheen iyo diinteen inagoo dabaqayna, alla subxaana wa tacala ugu dhowaanayna, ajir ku doonayna, inaan talooyinkaas iyaga ah ee layna siinayo ee hala farxasho, hala isnadiifiyo. wuxuu leey nabigu calayhi salatu wasalaam: annadaafatu min aliimaan. nadaafaddu iimaankay ka mid tahay. markay rasuulku leeyahay sala allahu alayh wasalam, yani waxay ku caddahay in ay xalku yahay u diinta islaamka in loo noqdo inay tahay ayay ku caddahay. marka inaad u aragto inuu khuraafaad iyo maxayo, haddii arrintu ay tahay yani xadar haddii la qaato caqiidada xumaanaysa, xadar haddii la qaato yaqiinta ayaa qofka ka daciifaysa. haddii arrintu yani taas ayaa sideedaba waxay tahay aragti xun weeyaan, aragti xumo ah. sababtu waa maxay? diinta islaamka waxay ku salaysan tahay in uu qofku uu asbaabta u la yimaado, asbaabta inuu la yimaado. risiq ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ballan qaaday in uu addoommada arsaaqay oo uu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa min daabbatin ila allahi risquha, ayaa haddana la ina faray inaan shaqaysanno. faidaa qadaytum salaata fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. markaa salaada tukataan, baxa oo orda, risiq raadsadaa layna yidhi. maxaa loogu dayn waayey? waxawey waa laydiin ballan qaaday oo fadhigaa laydinku cunsiinaya, maxaa loo odhan waayey? taas waxay ku tunaysaa inay tahay inuu asbaabta aanu la nimaano. kaan xanuunsana dhakhtarkaan tegaynaa. wuxuuna leeyahy nabigu calayhi salatu wasalaam: tadaawu war istaweeya yuu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalaam. maa anzala allahu min daa'in illa anzala lahu dawaan. xanuun kastoo ilaahay soo dejiya dawuu soo dejiyey. dawada ugu muhiimsanna waxa weeyaan waa wiqaayada iyo ka hortagga iyo magaranaysa iska ilaalinta. dawada ugu muhiimsan waa taas. sababtoy tahay ka hortaggu kharashkaagama baahna, hawlkaagama baahna, laakiin isdaweynta markuu xanuunku yimaado isdaweynteedu waxay kaaga baahan tahay. wuxuu rasuulku calayhi salatu wasalaam inoo sheegay in caloosheenna aynu markaynu xunno 3 meelood u qaybinno: qayb cuntaanka, qaybta cabitaanka, qayb neefsashada. aanu dayna. taasi maxay ka dhigan tahay? waa ka hortagga aynu xanuunada iyo waxyaalaha jidhkeenna dhaawac aynu kaga hortegayno ay ka dhigantay. marka inaan talooyinka dhakhtarka qaadanno. nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay subxaana wa tacaala uu tawjiihinayo, ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaantiisa iyo mar walba la garab taagan yahay, cinaayadiisa iyo xifdigiisa uu la garab taagan yahay, oo jibriil mar walba u soo dirayo, ayaa markuu hijroonaya waxay naga filan tusaale. markuu hijroonaya rasuulku calayhi salatu wasalaam wuu dhuuntay, isagii abubakar god bay galeen. waxay gaadhay inay god galaan oo ay 3 maalmood godkaa ku jiraan, oo godkaas habeenkii inta ay soo guuraan asma iyo ay waxaweye halkaa cunto loogu keeno, halkaa lagu hayo ilaa iyo daydayga qureysheed uu ka daalayo inay godkaa ku jiraan. god masas leh, god waxa weeyaan wax walba leh,
يعني qashinkii iyo waxa yaala aad garanaysa nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo darajadu joogo aan garanayn inuu halkaa godkaa 3 maalmood bilaa gogol uu ku jiifo bilaa uu ku jiifo dhaxantii iyo dabayshii wax walba halkaas ay ugu dhacayaan khatarta masaska iyo balaayada iyo angaralaha iyo waxa weeyaan ugu yani waxaad garan kartaa waxa weeye in loo baahan yahay asbaab haddayna asbaab in loo baahan yahay ahayn oo waxa weeye tawakkaltu cala allah allah wa tawhil ma baana hadday arrintu tahay maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam keenay inuu dhunto oo intaas israfaadiyo maxaa keenay taas waxayna tusinaysaa waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu waxaa la yidhi digtoonidiina qaata digtoonaada marka waxa weeye digtoonidii baan samaynaynaa talooyinka dhakhtarka inaan qaadanaa waajib weeye talooyinka dhakhtarka aan qaadanayna waxa weeyaan in ay inoo celiyeen dhakhaatiirtu inaga diinteennii sunnaheennii inay noo celiyeen ku dhaqankii nabigu calayhi salatu wasalaam markuu leeyahay alfitratu cashrun tobanka fitrada nabigu calayhi salatu wasalaam inoo sheegay waxaa ka mid a in la maydho faraha dhexdooda in la maydho ayaa ka mid a waxaa ka mid a in la luqluqdo waxaa ka mid a in la sandaarsado oo sanka gudihiisa lasoo maydho ayaa ka mid a waxaa ka mid a in la qashinka jidhkeenna ku yaalla in laga nadiifiyo sida kilkilooyinka oo kale timaha ku yaalla inaan tifno timaha waxa weye yani qaybta hoose ku yaalla inaan xeerno ayaa ka mid a fitrada marka waxaas waa maxay waa is-ilaalin iyo nadaafad weeyaan nadaafatu min aliimaan ayay ku salaysan tahay diinteena islaamka gebigeeduba waxay ku salaysan tahay nadaafad 5 jeer salaadood ha loo weysaysto adoo weyse qabo markaad soo baxdo haddii marka ay soo biirtay waryaan la isa salaamin hadday soo biirtay oo salaantii baa lagu kala qaadayaa oo jeermiskii qofka hindhisooday qofka qufacay gacantiisa jeermiskii soo raacay ayaa markaad isa salaantaan adigu aad ka sii qaadaysaa hadday soo raacday taasina waxa weeyaan waa taxadarka waxa weeye khibradda laga helay xanuunkan isagaa laga helay marka waxaad moodaa caduur dhowdhowdu ma dhacsana Soomaalidu khalad bay fahamtay aragti khaldan bay iyo wax aragtay hadda Ingiriiska Soomaalida ku dhimatay 50 bay gaarayaan dadka waxa weeye 200 iyo wax ka badan 50 yani waxa weeye rubuc wax ku dhow ayaa waxay yihiin Soomaali kaliya waxayna sheegayaan daraasaadka iyo Sweden dadka ku dhintay markay 22 tiradu maraysay 12 baa Soomaali ahayd marka daraasaadku waxay sheegayaan cabashooyinka ay dhakhaatiirta iyo waxa weeye hay'adaha amnigu ay dawladaha ay dalalkay joogaan Soomaalidu ay ka soo gudbinayaan waxa weeye in ay yihiin dhaga adayga Soomaalida inay yihiin percentigaas yani 25% ama wax ku dhow in dadka dhinta ay Soomaali noqdaan waxa weeye aaminaadda ka halkan jooga uu aaminsan yahay khaladku isfahamsiiyey annaga naguma dhacayo naftiisa un bukaasina isfahamsiiyey marka dhaga adayga markaad xanuunsato dhakhtar baad ku ordi haddaad markaad xanuunsato dhakhtar ku ordayso adoon xanuunsaninba hadduu dhakhtarku ku yidhi si aadan u xanuunsanin uuna xanuunku kugu dhicin talooyinkaa qaado sidaas samee hadduu ku yidhi maxaad u diiday haddaad se hadda diidaysa talooyinkiisa markaad xanuunsata maxaad ka doonaysaa markaad xanuunsata markaad ka doonaysaa ilaahay baa subxaana wa tacaala ina faray fas'aluu ahla dikri dadka cilmiga leh weydiiya dadka cilmiga leh hawshan waxa weeyaan takhasuska ulina waa dadkaas dhakhaatiirta awey waynu uga dambaynaynaa waa waajib walaa taqtuluu anfusakum ilaahina subxaana wa tacaala amar baynu siinaya inaynan nafteenna dilin nahyi xoog badan baa layna saarayaa qofku sidiisaba inaad naftaadana badbaadiso ummaddana badbaadiso waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ruuxa naftiisa iyo nafaha kala badbaadiya wuxuu la mid yahay isagoo dadkoo dhan badbaadiye oo kale ayuu la mid yahay marka badbaadintii aad naftaadana badbaadin lahayd waxa ummaddana aad badbaadin lahayd waa in xadarka la qaato waxaana dhib yar in hadhow la yaacyaaco oo la ordo oo waan buka aad tiraahdo waxaa ka dhib yar inaad marka hore aad is ilaalisa ayaa ka mid marka waxa weeye aan talada si fiican u qaadano wixii ma garanaysaa inagu khaldan in waxa weeye culimadeenna aanu bandhigno oo aanu celinno culimadu waxay inaga siiyaan aynu qaadano laakiin yaynaan odhanin caqiido xumo iyo ma garanaysaa yaqiin daciifa iyo yaynaan xagaga ula kicine waxa fikirka khaldani waa fikirka sidaa qaba weeyaan fikirka khaldani waa fikirka yaan la isilaalinin leh fikirka khaldani waa fikirka yaan la shaqaysanin leh fikirka khaldani waa fikirka asbaabta yaan ma garanaysaa lala imanin oo asbaabtii yani lagu noolaan lahaa yaan lala imanin fikir kale weeyaan marka jazaakum allahu khayran waxaan intaasi aan ugu talagalay in aan kaga qayb qaato bal waxoogaa uun inay sadaqa noqoto kullu macruufin sadaqa waxa weeyaan uu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam macruuf la sameeyo oo sadaqo inaad intaas waxa weeye kaga qayb qaato tala bixintaas aan anigu waxa weeye tala bixinayaay
ka diin ahaan waxa anigu aan u arko inay talo tahay iyo ka dhakhaatiir ahaan waxaynu ka soo guurinay ay talo inagu siinayaan weeye waana waajib sida ay naf kale inaad disho ay kaaga xaaraam tahay ayaad naftaada inaad disho ay kaaga xaaraam tahay sida nafta kale inaad ilaaliso ay kuugu waajib tahay ayaa naftaadana inaad ilaaliso ay waajib kuugu tahay marka intaas ayaan odhan lahaa hada wabillahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullah